السلام عليكم أخياري كان وافي شيء أكثر كفيلم كنا سميتنا واتريشدنا فيلم كنا وحوك بلام يا كبروا سعتدنا كجاري جدا مس جاري باكل فين جاري كدي بحك صدقين إن مرح صوت وطي مس وح وافتوان يا كبردي وحنا كريدة يا جاري حقي ستمبر لنا عكلا في شيء أي صوت وسيا وحنا واقينا إنه في شيء هي أسكري هو يدي مركز توه حكوا ترى هذا تتكعاوي marka habeenkii gaadho waxaan arkayna gabadh la yiraahdo Samita oo ay eriyeenayna ma baacsanayeen rag kadib markay qabtaan waxay isku dayeen inay xogaan safiite ay ka soo gaariyo dhamaantoodna waa u garaacayaan wuxuuna ogaanayay in booskoodu ka soo jeedo magaalada Fiisash la dhaho kadib waa u garaacayaa ilaa uu carro Samita aad ay uga mahadcelinaysa waxaana ka dalbanaysay inuu gaarsiyo meel ay jacaylkeeda kula balansanay kadib waa u qaadayaa waanu geynayaa marka uu meesha gaarsiyo mise roob ayaa soo daayay kadib meel ay wada fadhiisanayaan waxaanu weydiinayaa maxaa uga soo baxsatay reerkiinii waxaan ku oranaysaa wax walba waxaan sameeyay jacayl dirtii waxaana weydiinaysaa waliga wax ma jeclaatay waxaana uga sheekeynayaa waxa ka soo maray jacaylka iyo qisadiisii waxaana ku dhahayaa maal aanu joogay moolka oo hooyaday saar u iibinaya marka uu tago meesha uu lacagta ku bixinay mise waxa uu ogaanayaa inay ka luntay shandadii lacagta ay ugu jirtay kadib waxa soo wacaysa number gabadh baan ka hadlaysaa waxaana u sheegaysaa inay heshay shandadiisii waxaana ku oranaysaa xagan kuu keenay ugu dambeyn waa uu imanaysaa mise waa inaan qurux badan marka uu sidaa uu ka fiijay aad ayaa uga helaya oo qalbigiisa ay ka dhex baxaysaa kadib way siinaysaa shandadii kadib gabadhii waa ay ka tagaysaa hooyadii ayaa arkaysa gabadha sii socota waxayna ku oranaysaa waa gabadh aad u shidan oo qurxoon soo kaxee saddex aanu noqday ama soo guurso oo imankaba soo daratay maxaa ka haystaa kiba waa uu kasoo daba baxaya laakiin waa uu waaya sababtoo mar horaaba ka baxday meesha kiba waxa uu ku celinayaa nambarkii ay kasoo garaacday mise nambarkuba waxa uu ahaa kii waardiyaha kadib waxa uu tegayaa xafiiskiisii waxaanu iska daadaawanayaa shantadii gabadha uu ka helay habeenkii gaadho nin ayaa u imanaya oo doonaya inuu u sheego askarta in gabadhiisu waayay oo laaftoobtay kadib fiijay waxa uu sheegayaa inuu caawinayo oo aanu warwarin isla markiiba waxa uu baadhayaa dhammaan kamaradihii kadib waxay arkayaan gabadhii waxaana soo istaagay gaadho oo aftoobanaya gabadha fiijay waa uu fikirayaa sida uu ku heli lahaa ragga aftuubtay gabadha wuxuuna arkayaa in ninkii aftuubtay uu telefoon ku hadlayay xilliga waxa uu garaacayaa kambanigii isgaarsiinta wuxuuna u sheegayaa wakhtigaa qofkaasi hadlayay iyo weliba goobtuu ku hadlayay si ay ugu baadhaan waxay u sheegayaan si fudud xagguu jooga qofkaasi raggiina waxay la sii socdaan gabadhii ay aftuubteen ninkan waa jay booskooda kadib waa yaacayaan iyagoo gabadhii sita ilaa ay soo galaan aqalka mar allaale markuu ajay sidaaleerka shid mise inuu fijay uu yahay ayuu arkayaaba inuu laabana ribeleyda siday u dhacday sheekadu waxaynu arkaynaa fijay oo mudmud u dilaya dhammaantood isagoo midba midka kale ahaan u dareemaynba ilaa ugu dambeyn ajay uu khadka ka saaro uu offline ka dhigo almicna uu dilo uu garaaco oo suuxa ugu dambeyn gabadhii yareed ayuu aabaheed ku celinayaa aad baanay ugu farxaysa markay aabaheed aragto aabaheedna uga mahad celinayaa waxa uu wanaagsan uu qabtay maalinkii labaad waxaanu arkaynaa gabadhii uu ka helay oo mooto fuushan kadib uu dabagelayaa wuxuu arkayaa inay meel kafee ah gashay waa uu kasoo dabagelayaa markuu sidaa u soo galayadii buu raadinayaa ilaa uu arko mise meesha waaba ka shaqaysaa waxay fadhiisinaysaa kursi waxayna ka qaadaysaa dalabkiisii saaxiibteedna waxay u sheegaysaa inuu yahay askarigii ay u geysay shandadii ka luntay oo ka helay siday maalmuhu u socdeen waxay noqonayaan laba qof oo isku dhow meel kastana isku raaca hadday safar noqoto iyo hadday cunto noqoto iyo hadday khaamo kaleba noqotaba wax walba waa isla wadaagaya kadib waa uu kaxaynaya waxaanu u geynayaa aqalkoodii isagoo u dhigaya xaflad aad u weyn sababtoo ah waa maalinka dhalatay waxayna u soo dhoweynayaan oo ula dhaqmayaan sidii qof ka tirsan faamiliga maalinkii labaad kafeegii ayaa uu imanaya waxaanu ku tababaranayaa sidii uu jacaylkiisa ugu sheegan lahaa ama ugu soo bandhigin lahaa Samita Samita saaxiibadeeda ayaa u imanaysa waxayna u sheegaysaa in Samita maanta la guursanayo shaqadiina ay sidaa kaga tagtay runtii aad ayaa u naxayaa waanu isaga tegayaa meesha markaynu u nimaadno waqtiga hadda jooga isaga iyo Samita weli meesha ayay fadhiyeen waxayna garaacaysaa jacaylkeeda mise waa uu xidhayba moobilkiisu kadib fiijay waxa uu kaxaynayaa dhankaasii gurigiisii waxaanu tusayaa qolkii ay seexan lahayd waagu markuu baryaay uu imanaya waanu salaamayaa waxayna ku heshiinayaan inay tagaan qolka aqalkii ninkii ay jeclayd kadib markay aqalka tagaan waxa ka furaya nin kale waxaan u dhiibayaa warqad isagoo kula ninkan bir hore ayuu tegay kadib waxay akhrinayaan warqadii labadoodaba waxaana warqadda ku qoran anigu gabadh kale ayaan jeclaaday gabadh kale ayaan guursanaya adigu fasax baad iga tahay magaaladaada gal runtii aad ayaa uga naxaya fiijay kadib waxay soo raacayaan mootadiisii waxayna aadayaan dhanka iyo tareenka markay sidaa u soo gaadhaan waxa uu sheegayaa inaan niyad jabin kadib waxa uu arkayaa hooyadii marka uu salaamo ay istiraa wadada kasoo gudub markiiba waxa ku dhufanaya gaadhi oo dhulka ayaa ku dhacaysa kadib markiiba dhakhtarka ayaa loola cararayaa oo xaalad adag ayaa ay gelisaa waxa uu sheegayaa inay u baahan tahay qalliin degdega lacagtuna waxay noqonaysaa nus milyan aad ayaa uu yaabaya waayo lacag badan weligiiba mu arag doktorku waxa uu ka baryayaa inuu caawiyo Samita waxay u sheegaysaa inay bixinaysa dhammaan lacagtaaba kadib Samita waa soo baxaysa waanu kasoo daba baxayaa isagoo la yaaban habka uu bixinaysa waanu weydiinayaa sideebaad u bixinaysa lacagta intan leh
waxayna u sheegaysaa inay ka soo jeeddo reer ladan oo taajirina adeerkeedna uu yahay ganacsadaha weyn ee Mahindra, sidaa darteedna ay hanti badan haysato. waxayna ku odhanaysay afduubo kadib reerkeega lacag badan ka dalbo si ay hooyada qalinka u gasho una badbaado. waa u ogolaanaya, waxaan la hadlayaa adeerkeed isagoo u sheegaya inuu afduubtay inantiisii. waxaan ku odhanayaa waa inaad lacagta nus milyan ka keentaa dikla waan dilaya gabadha. isla markiiba waxaan maqlayaa Fikram, waxaan go'aansanayaa inuu meesha tago isagoo lacagta sita. Vijay ayaana soo wacaya, waxaan ku odhanayaa suuliya gal oo lacagta shandada kale ku bedel. marka uu soo baxo waxaan arkaynaa inuu askar soo kaxistay Fikram, kadib waxa uu gelayaa meel kale. waxaan ku odhanayaa Vijay, telefoonkan kala qaado oo kaaga iska dhig. wuxuuna ku qasbayaa inuu fuulo wishka si Fikram iyo askartu ay u kala rumaan. kadib dibadda marka uu soo baxo gaadhiga xaggiisa dambe ku rid ayaa uu ku odhanayaa lacagta. Vijay marka uu lacagta lagu riday gaadhiga waa uu dhaqaaqayaa. waxa uu kusoo noqonayaa dhakhtarkii, lacagta ayaa uu bixinayaa. kadib qalinkii ayay gelisay hooyadii. dhakhtarkii waxa uu ku odhanayaa waa ay caafimaadaysaa, ha ka warwarin, qalinkiina waanu ku guulaysan. waxaan u mahadcelinayaa Samita, waayo waa caawisay. kadib habeenkii markii gaadho Samita ayaa uu kaxaynayaa, kadib way ismacasalaameynayaan maadaama ay kala tegayaan. waxaan u markiiba wacayaa adeerkeed isagoo u sheegaya inay Samiti joogto meesha baska laga raaco. markuu in yar socdaba gaadhiga ayaa ka xumaanaya, waanu istaagayaa. isagoo eegaya cilladda gaadhiga kusoo baxday ayaa waxa uu arkayaa gaadhi shil galay. isla markiiba xaggiisii ayaa u cararaya. waxaan u arkayaa nin gaadhiga ku jira oo dhaawacan. markiiba ambalaas ayaa wacaya. ambalaaskii ayaana qaadaya ninkii oo dhakhtarka ayaa la geynayaa. maalinkii labaad Vijay waxa uu tegayaa dhakhtarkii si uu u soo eego hooyadii. waxaan u arkayaa inay caafimaad qabto, aad ayaan u farxayaa. kadib waxa uu tegayaa kafeegii si uu u soo eego gabadha uu jeclaa, weli kama uu kuusan. kadib isagoo weli goobtii kafeega fadhiya ayuu sukadiisa TV-ga u arkay. TV-ga waxaaba ka socda war, warkaasuu sheegaya in la afduubtay Mahindra inantiisii. ninka afduubtayna uu yahay Vijay, waxaana lagu magacaabaa Samita. aad ayaa u naxaya isagoo runtii yaaban. marka sawirkooda lasoo dhejiyo, mise waxa uu ogaanayaa in Samitada la sheegayaaba ay tahay gabadha uu jeclaa. waxaan isweydiinayaa tarow gabadha hore kula joogtay magaca la baxday Samita yay ahayd. sidoo kale waxaa warka laga soo daynayaa oo lagu soo dhejinayaa sawirkiisii isagoo la leeyahay gabadha ayuu afduubtay, aad ayaa u yaabaya, meeshana waa isaga baxsanaya. kadib askar ay saaxiib hayeen ayaa u imanaya, waxaana uu sheegay in la raadinayo. sidoo kale waxa uu sheegay in lacagtii uu hooyadii ku daweeyey ay ahayd lacagta lagu dhacayba ama lagu dabayba. sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamada lagu amray meeshay ku arkaanba Vijay inay soo xidhaan oo ay soo qabtaan jeelkana soo dhigaan. markiibana Vijay waa uu fikirayaa, waxaan isweydiinayaa gabadhan kale magaca Samita wadatay maxay ahayd, maxayna rabtay. waxaanu xasuusanayaa ninkii maalinkii uu garaacayay eelahaa, waxaan kasoo jeedaa gobolka lagu magacaabo Fiisaaj. kadib waa uu raadinayaa, mise waxa uu arkayaa iyagoo meel isaga ciyaaraya. markiibana waa uu soo qabanayaa dhammaantood, waa shaarka ayaa uu ka bixinayaa. waanu garaacayaa isagoo weydiinaya su'aalo badan. waxayna u sheegayaan in lasoo diray, weliba waxay siinayaan ciwaankii ninkii soo diray. marka ay siiyeen, markiiba Vijay waxau soo xusanayaa ciwaankii siiyeen iyo muxuu ahaa gabadhii ninkii jeclaad aqalkiisu inay isku mid yihiin. kadib waxa uu tegayaa aqalkii Vijay. markuu aqalkii tago oo albaabkii garaaco, mise waxaaba ka soo baxay dad kale. waxayna u sheegayaan aqalkan inay wiig ka maqnaayeen, waa uu la yaabaya sida uu xunaa wiig dhan anigoo maalin ka hore imay aqalkan. dhanka kalena taliyihii Mahindra waxa uu weydiinayaa sidee Samitayadu taajirad ah uga shaqaysaa meel yaro kafee ah. waxaan u sheegayaa inay ku tiri, waxaan rabaa inaan nolosha soo arko, shaqo hoosan aan soo qabto si hadhow aan u qaban karo shaqooyinka waaweyn. isaguna sidaa darteed maadaama uu jeclaa ayuu codsigeeda u fuliyey. iyagu waxa uu ku odhanayaa meesha waxbaa ka khaldan faji ayaa ku dhex jirta. maalinkii labaad askartu waxay tegayaan meel lagu dilay gabadh. dhammaan waxay imanayaan Fikram iyo ehelkiisa si ay u eegaan qofka la dilay cidda ay tahay. kadib Fikram ayaa ku dhaqaaqaya, waxaanu ka furayaa meydka wejigiisii, mise waxaa u arkaya inay tahay gabadhii la faanaya. sidoo kale Mahindra waa uu farxaya maadaama inay ahayn gabadhoodii Samita. sidoo kalena Vijay ayaa meel ka soo arkaya, waxaanu arkayaa inaanay Samita ahayn, ay tahay gabadhii ku tidhi Samita ayaa la yidhaa, waanu naxayaa. kadib taliyahoo taagan ayaa markiiba taliyaha waxa uu soo xasuusanayaa inuu meesha ku arkay Vijay. hararaha ayuu eegayaa, mise waxa uu arkaya Vijay. kadib Vijay ayay baacsanayaan oo ay eryanayaan. waa eryanayaa, markiiba meesha gaadhi baa soo istaagay, gaadhiga ayaa u fuulaya. markiibana waxa uu arkaya gabadha gaadhiga wadaa inay tahay Samita saaxiibadeed. waxayna u sheegaysaa, markaa Samita, faamiligiina aad aad u jeclaateen, aad meel walba geysay, si fiicanna ula dhaqantay, ayaa aniga iyo iyadu waxaan go'aansanay inaan been kuu sheegno. oon weliba anigu ku yimaadoon kuula way guursatay, si aan u ogaano jacaylkaadu haysa intaa uu leegyahay. maalinkii kafeega Timi waa inay kuu sheegay in Samita la aroosay, adiguna aad ayadu murugootay, iyaduna meel ayay kaasoo eegisay. markaas waxaan ogaanay inaad aad u jeceshahay Samita. markii habeenkii gaadhay, Samita ayaa soo wacday, waxaana ii sheegtay inay joogto moolka. maalinkaas ayay ugu dambeysay hadalkeedii iyo muuqeedaba.
markiiba waxay tagayaan dhanka iyo moolka waxayna galayaan qolka kamarada laga eego waxayna arkeen dhammaan meelaha ay martay samaytay waxayna ogaanayaan inay tahay gabadhii bilowga filimka ba la aftuubtay sidoo kale waxay ogaanayaan gaadhigu aftuubuhu watay markuu tv-ga arkay waxa uu arkaya hooyadii oo la wareysanayo waxayna ka dalbanaysaa inaanu isdhiibin ilaa uu soo helo samayta ada iyo usna u xanaaqaya kadib waxaa loo soo diraya message waxaana u soo diraya ninkii aftuubtay samaytay waxa uu tegayaa meesha lagu aftuubtay marka aqalka ay galaan meel kasta waa ay ka baadhayaan laakiin nasiib xumo waxba kama helayaan gurigii dhexmeereysanay ayay waxay gelayaan qol kadibna waxaa ku arkayaan sawir weyn sawirka waxaa ku sawiran ninkii guriga iskale fijiina aad buu yaabaya sababtoo ah ninkan waa ninkii uu badbaadiyey habeenkii kadib waxa uu soo saarayaa telefoon uu kala hadhay ninkan marka uu dhakhtarka geeyey waxaana soo wacaya nambar nambarka marka uu ka qabtay waxa uu garanayaa codka show ninka waxaanu dhan ka dambeeyeyba waxa uu ahaa fikram kadib fikram waxa uu ku odhanayaa waan ku garanayaa fikram waxa ku odhanayaa sidaabaad ugu gartay waxa uu ku odhanayaa moobilkii aan kugu dhex siiyo moolka ayaad weli sidataa waxaanad na aragtay aniga iyo samito oo mooto wada saaran kadib waxaad isku dayday inaad hantida ayada qaadato oo waxaad la heshiisay nin dila ah si uu dila samita isaga ayaana kasoo aftuubtay moolka anigana waxaad ii soo dartay lafaaniya oo siga kaa dhigaysa samita kadib hooyada ayaad gaadhi jiirsiisay si aan ugu baahda lacagta qalliinka markaad aragtay meydka lafaaniya waxaa ka muuqatay murugo sababtoo waxaad rabtay inay noqoto samita waxaanu ku odhanayaa fijey wax kastood igu samaysay waan kaa jaraya fikra marka uu arkay in la fahmay fijidiisii moobilkii ayaa uu jabinaya waxaanu go'aansanayaa inuu taga dhakhtarka si uu fijey hooyadii usoo aftuubto marka uu isdhaahdo gal qolka islaantu taallay waxa uu arkayaa ninkii dilaaga ahaa oo isla dhakhtarka joogay kadib waxa uu weydiinayaa samaynta maada kadib waxa uu sheegayaa marka ay igu tiri dil samaynta waxa ay igu dhaqday lacag badan ayaan ku siinayaa ay fasax kadib aanna waan ka yeelay waxaan u dhiibay laptopkayga si ay igu xawishay lacagta oo dhan kadib waxa igu tiri geli baswerka mastarkaarkaaga waan geliyey markiiba adiga ayaa isoo wacay dibadda ayaan u baxay intaan dibadda ku maqnaa ayay lacagtii igu jirtay aniga iga sii xawilatayba anna gacmaha ayaan ka xidhay waxaan rabay inaan kasoo dhacsado xoolahayga dib waan isaga soo baxay waxaana soo qaatay gaadhigaygii si aan usoo dila lafaaniya markaan arkay inay islayadiitay gaadhiga ayaan jirhsiiyey kadib waan kasoo degay si aan u eega bal inay dhimatay kibana dhagax ayay igu dhufatay kadibna way cararatay anna markiiba baaskolada ayaan la soo baxay waana toogtay kadib gaadhigaygii ayaa kusoo laabtay se waxaan dareemay dawakhaad aad u badan markiibana shil ayaan galay oo halkiiba ku muurta uusan sidoo kale waxa uu sheegayaa inay weli nooshay samaytay aqalkiisana ay ku jirto weliba qolkaas ay ku xidhantay oksijiintana ay ka dhammaan rabtaba di fikra marka uu ogaado waa uu dilayaa ninkii isla markiina fiije ayaa dhakhtarka u imanaya waxaan u arkayaa ninkii oo la dilayba waxaa soo wacaya fikram waxaan uu sheegayaa inuu ogyahay xaggay ku jirto samaytay uuna u tegayay kadibna uu dilay markuu qolka fikram sidaa uu gala aad ayaa u xanaaqaya sababtoo qolka waxa uu arkayay inuu marhanyay midda kalena waxa uu ogaanaya inay samiti la joogto fijeyba fijey waxa uu xasuusanayaa markii uu aqalka galay waxaanu la yaabayaa oksijiintan aqalka dhex taala kadib waxa uu ogaanayaa inuu jiro qor hoose oon la arkin kadib aqalka ayaa uu kusoo laabanaya aqalka meel kasta waa uu ka baadhaya ilaa uu ogaado meesha uu qolku ka yaalay kadib albaabka ayaa uu jibinaya waxaanu arkayaa samita sidaasna waa uu kusoo badbaadiyey isla markiiba waxaanu arkaynaa samita oo la socota fijey kadib waxaa soo wacaya fikram waxaanu u sheegayaa inuu hooyadii soo aftuubtay ayna waajib tahay inuu sida ugu dhaqtiyo habadan ku imaado ay sidaa meesha usoo galaan waxa uu ku dhufanayaa gaadhi weyn kadib labadoodiiba waa ay dawakhayaan oo ay suuxayaan marka uu fijey indhaha kala qaada waxa uu arkayaa hooyadii iyo gabadha uu jeclaa oo xidhxidhan fikram waxa uu ku odhanayaa waan dilayaa maanta oo isdhaha fikram dil samita si yaro qorshaysan oo farsamaysan ayaa uu iskaga furayaa birtii fijey waanu kusoo boodayaa dhammaantoodna midhmidh ayaa u garaacayaa ugu dambeynna fikram ayuu aad u qaraacayaa waxaanu kasoo tuurayaa fuuq markiibana waxaa imanaya meesha taliyihii waxayna xidhayaan fikram waqti kadib samaynti waxay saxeexaysaa inay tahay mulkiilaha shirkadda iyadiiyo fijeyna waa ay kulmayaan sidaas ayaana noloshooda ku midoobayaan oo waqti ku qaadanayaan akhyaaray filimkeenna halkaas ayaa uu ku eegyahay maanta waxaan rajaynayaa inaad ka heshay fadlan ha iloobin inaad tidhaahdo like subscribe share iyo commenti waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum.